dhinacyo waxaa fadhiya Sultan Maxamuud Faarax Axmed oo ku magacdheer Sultan Asasamaawi. Maadaama Sultan aad ku baaqday in beelaha Soomaaliland ay shir qabsadaan ayahooda kaga tashanayaan, iminka 13 November waxaa naga xigta hal maal, welina wax hala oo arrimihii siyaasiga kasoo kordhay ma jiro. Fariinta aad maanta u direyso bulshada reer Soomaaliland maxay tahay, maadaama aad hore ugu baaqday in uu dhaco shir lagaga tashanayo arrimaha beesha dhexe si loogu xaliyo, maantana maxaad leedahay? Baaqaygii halkii buu taagan yahay, waayo beesha dhexe dawadeedu waxay ku jirtaa, ayagoo sidii markii hore baan ku baaqay inay maayir isugu tagaan shir la yiraahdo Xaafi, ay halkaa waxaan ku qabsadaan buugga madow ku gubaan buug cadna loo furo. Maanta 13-kii ayay ku baaqan tahay November, markaa wax balaayo ma dhacayaan, carabku xun waa balaayo, markaa wax inaanay wax Ilaahay aan ku rajeynayo inaanay waxba dhicin. Markaa taladii beesha dhexe siyaas bay u gacan gashay, fulaadiinta iyo madax dhaqameedka waxba faraag uma jiraan. Markaa ayagana waxaan leeyahay karaamadiina kala soo noqdo siyaasiyiinta oo talada beesha dhexe farihiina ha kusoo noqoto, saas ayaan leeyahay. Waayo bal maxaad kala odhanaysaa siyaasiyiintii, maadaama ay aad xaaladdu murugsan tahay, xisbiyadii mucaaradka iyo sidoo kale asxaab xisbiga muxaafidka iyo madaxweynaha, maxaad odhanaysaa? Waxaan odhan lahaa waxa iminka taladu gacantooda ku jirtaa, masayrka Soomaaliland wuxuu gacantooda ku jiraa, kumishinka cusub ee qaranka, waxaan leeyahay ha noqoto kuwo la mahadiyo noqda, kuwo la eedeeyaan noqonin, ha ilaaminina doorasho loo dhan yahay uun ilaamiya, doorashona aan loo dhamayn, ha ilaaminina kuwo la mahadiyo wayna noqotaan. Kumishinka fariinta soo diraya madaxda mucaaradka iyo madaxweynahana waxaan leeyahay sidii awalba aynu kusoo caanamaalay Soomaaliland ku caanamaashay waynaan arrigiinu noqdaayo waxaan ku yidhi xal siyaasadeed kusoo dabaashan xaalada. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliland meel kasta joogaanba, shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay waxaa u mudaharaadan qof siyaasiya oo dheri idinku bisalaysanayo, xaaba idin ka dhiganaya. Markaa waxaa idin soo jeedinaya diinta Ilaahay maalin mudaharaada oo baaqa Ilaahay maqlo, saddexda aayadood suuratulmaayida ku jira haydi dumqaan, waman lam yaxkam bima ansala allahu faulaika hum dhaalimuun, waman lam yaxkam bima ansala allahu faulaika hum faasiquun, waman lam yaxkam bima ansala allahu faulaika hum lkaafiruun. Aayadahaas ka dumqaad ayaan leeyahay. Haddii rabitaanka dadweynaha waa muqadas, dastuurka ku qoran dowladdu way fulinaysaa rabitaanka dadweynaha, garsoorayaasha maxkamadda iyo gudoomiyaha maxkamadda wax lagu bedeli lahaa culimo fiqiga taqaana iyo axkaamta. Waxaan kaloo halkan aan u gudbinayaa laba kelmadood oo iska fudud tahay beesha Garaxdis. Beesha Garaxdis waxaan Ilaahay ku leeyahay inaan absuurtiin baa idin rogi doonee samirka ogaada tixkabay hanteeriya hadan afar kelmadood idinka soo qaato. Inta xagarka xeeradu hortaalha waxaan aqina xidiguna xaggiinuu jiraa haiska xurdin iblaysiyuudna xadantayn sidii xaawo oo kale, iblaysiyuudna xadantayn sidii xaawo oo kale, xamdiga badiya hawo xaydadina xero colaadeed. Intaa ayaan iyagana leeyahay.